madaxweynaha jamhuuriyada somalilan mudane muuse biix cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga somalilan waxa uu tacsi u diray ganacsatada waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga somalilan ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun oday xaaji maxamed ismaaciil cabdi oo ku magacdheeraa bidhan oo ku geeriyooday caasimadda dalkan jamhuuriyadda somalilan ee hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi waxa uu ku tilmaamay marxuum xaaji maxamed ismaaciil cabdi bidhan oday qaranka ka baxay door weynna kulahaa ganacsiga dalka somalilan kana mid ahaa ganacsada waaweyn ee doorka shariifkaa kasoo qaatay nabadeyntii iyo dib udhiskii dalka jamhuuriyadda somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi waxauu marxuumkaalo uga baryey inuu naxariistii janefar dowse ka waraabiyo ganacsatada waxgaradka waayeelka aqoon-yahanka qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga somalilan ee uu ka baxayna uu eeba samir iyo imaan saadiqa ka siiyo innaa lilaahi wa innaa ileyhu raajicuun